kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan kusoo dhawaada. Waxaan halkan idiin kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha dalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalo weli ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo laga soo sheegay in dagaalo culus ay ka socdaan. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa weli duqeynaya deegaanka Tigreega. Xoogga Tigreegan waxay sheegeen in diyaaradahaasi ay duqeeyeen ama duqeyntaasi ay wax yeeleeyeen dad shacab ah. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa khudbaddii uu xalay jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya isagoo uga hadlay dadka dhaleeceeyay go'aankii ay dowladda dhexe ku sideysay maxaabiistii ku xidhnaa jeelasha dhexe. Sidoo kale, waxaan eegi doonaa shirkii Muqdisho oo Roble uu ku guuleystay qodob muhiim ah balse uu ku fashilmay mid kale. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku maqli doontaan. Aan ku horeyn, dalka Itoobiya waxaa weli ka socda dagaalo xooggan waqooyiga Itoobiya, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo in xoogaga TPLF ay dib isku soo abaabuleen islamarkaana ay doonayaan in ay gudaha u soo galaan deegaanka Amhaarada. Walow xadka u dhexeeya labada deegaan ay dowladdu ciidamada aad u fara badan ay ku daabulaysay dhowrkii beri ee u dambeeyey. Dhinaca kale, duqeymo culus oo diyaaradaha daroniska ay ka geysanayaan deegaanka Tigreega ayaa khasaare la xalli u geystay xoogaga TPLF, waxaana la sheegayaa in duqeyntaasi ay jab weyn gaarsiisay. Xoogaga TPLFna duqeyntaasi waxay ku sheegeen in ay waxyeeleysay dad rayid ah islamarkaana aysan ciidamadooda waxba ka soo gaarin, waxayna beesha caalamka iyo qaramada midoobaba ugu baaqeen in duqeyntaasi ay wax ka qabtaan islamarkaana loo aqoonsado dembiyo dagaal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa khudbad dheer xalay ka jeediyey xaflad ka socotay caasimada Addis Ababa. Taariikhda Itoobiya iyo sidii loo macaamili jirtay ee ula macaamili jirtay dagaalada kadibna waxa uuna Abiy Axmed aad uga hadlay go'aankii maxaabiista lagu cafiyey oo ay dad badan dhibsadeen. Go'aanka maxaabiista lagu cafiyey ayaa waxaa dadka dhibsaday ugu horreeyey ee siyaasiyiinta ama xisbiga ee talada haya ee Amhaarada, waxayna sheegeen in ay aad uga xun yihiin islamarkaana dad dembiilayaala oo dembiyo badan ka galay dalka in la iska sii daayo waxay ku sheegeen in ay tahay mid dhibaatada Itoobiya sii daba dheereyn karta. Abiy Axmed oo daba socda hadalka dadka go'aankaasi ka cadhooday ayaa soo qaatay dagaalo xilliyo hore dhex maray boqortooyadinkii dalka ka talin jiray. Abiy waxa uu sheegay in dagaalada boqoradii laga adkaaday ee dagaalka lagu qabtay aan sidii maxaabiista loola dhaqmin, isla markaana iyaga oo sidii boqorro oo kale ah lagu celiyey gobolladii ay ka talinayeen. Waxa uu sheegay in boqorradaasi markii dagaalada lagu qabtay aan la dirin, xabsina aan lagu sii hayn, balse iyaga oo labisan oo sidii boqorro oo kale ah in deegaanadoodii dib loogu celiyey. Boqorradaas dagaalamay mid ka mid ah oo dhaawacmay ayuu sheegay ayaa intii la dhaawaciyey oo la daaweeyey oo lagu celiyey goobtii uu ka talinayey ee hore. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkana lagu celin doono goobahoodii iyaga oo sidii kolkii hore ah. Dad badan oo dalka Itoobiya ku dhaqan ayaa arintan siyaabo kala duwan ugu falceliyey. Qaar ayaa waxay qabaan waxay leeyihiin Amhaarada ayaa lagu beer la xusanayaa, waayo markii horeba raggan la qabtay ee iminka lasoo daayay waxay ahayd uun in dabin loo dhigo buuraleyda islamarkaana lagu berjilicsiiyo oo la doonayo in Tigreega la iskugu jabiyo markay isla wiiqmaana raggii dabinka lagu geliyey lasoo daayo. Dhakhtarku waa shax waalan ayuu la ciyaaray raggii isu haystay in ay Itoobiya ugu caqliga iyo siyaasadda sareeyaan waa Amhaarade. Dhinaca kale, mid ayaa waxa uu leeyahay dagaalyahanada TPLF waxa uu u aqoonsaday argagixiso, balse markii uu ogaaday in ay Amhaare xukunkiisa doonayaan ayuu waxuu bilaabay in uu sidii boqoradii xabsida TPLF kuwii uu ku heeyey kasoo daayo islamarkaana iyagoo boqorro uu ku celiyey Tigreegoodii.
haddii aynu eegno dhanka ay Soomaaliya shirkii dhawaan ka socday halkaas kadib toddoba cusho oo golaha wada tashiga qaranka ay ku shirayeen Muqdisho ayaa waxay shalay galab soo saareen warmurtiyeed aan macno badan xambaarsanayn oo u badan qodobo ku jiray heshiisyadii hore ee golaha oo cid ku shaqeysay aysan jirin sida ku cad warmurtiyeedkii golaha waxaa ra'iisul wasaare Roble loo daayay qodob muhiim ah oo la xiriira guddiyada doorashada maadaama aan lagu soo hadal qaadin isbeddelkii ugu sameeyay guddiyada xalinta khilaafaadka oo toddoba xubnood uu ka eryay guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal in bayaankii golaha aan la soo hadal qaadin qodobka quseeya isbeddelka lagu sameeyay guddiyada doorashada ee heer federaal waxa ay meesha ka saaraysaa damacii garabka farmaajo oo rajo ka qabay in ay sii hogaamiyaan guddiyada iyada oo Roble uu horey u soo magacaabay xubno taabacsan haatan waxay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaruhu uu ku adkaaday arrinta guddiyada oo hoggaankooda uu shaqada ka eryay tallaabooyinkii uu Roble ka qaaday guddiyada waxa ay ka dhasheen qaabkii loo maareeyay cabashada kuraastii la boobay ee golaha shacabka si kastaba Roble ayaa waayay oo ku guuldareystay qodobkii la xiriiray amniga dalka in asaga lagu wareejiyo qodobkaasi Roble aad ayuu ugu fashilmay waana uu ku guuldareystay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay golaha ayaa aad uga dooday mas-uuliyadda amniga guud ahaan ee dalka sida muuqatana wax guul ah kama soo hoyin ra'iisul wasaaraha Rezarro oo doonay in golaha ka dhaadhiciyo in isaga si buuxda loogu wareejiyo amniga dalka inkastoo golahan uusan awood u lahayn in Roble uu ku wareejiyo mas-uuliyadda ammaanka guud ee qaranka haddana in xubnaha qaar ay toos u soo horjeestaan waxa ay muujinaysaa in saameynta farmaajo oo maqan uu ku lahaa shirkaasi qodobada ugu waaweyn ee bayaanka ka soo baxay shirka waxa uu ahaa in AMISOM ay sugto ammaanka madaxtooyada AMISOM waxay ilaalinaysaa oo la dhexdhigayaa ciidamada ilaalada u ah farmaajo iyo Roble oo dhufays isugu jira wixii ka dambeeyay 27-kii December xilligaasi oo Roble uu sheegay in uu badbaaday afgembi uu soo abaabulay madaxweyne farmaajo bayaanka ka soo baxay shirkii Roble madax goboleedyada laguma soo hadal qaadin sida laga yeelayo kuraastii la boobay ee doorashadu ay ka dhacday baydhabo iyo duusamareeb waxayna u muuqataa in cabashada beelaha iyo siyaasiyiinta kuraastaasi aan dhag jalaq loo siin doonin oo hore looga gudbay kuraasta ugu daran ee habka loo maareeyay doorashada ay buuqa dhalisay isla markaana Roble ku kaliftay in uu beddelo hoggaankii guddiyada waxay ka kala qaatay siyaasiyiinta kala Yaasiin Farey, Mahdi Guuleed iyo Xildhibaan Sareedo waxaana haatan gud dheer ku sii dhacday rajadii laga qabay in lagu noqdo doorashada kuraastaasi beelaha iskale kuraastaasi iyo musharaxiin uu ku jiro guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari oo loo diiday in ay u tartamaan ama talo ku yeeshaan ayaha kuraasta ayaa la ogeyn sida ay ku qancayaan bayaanka iyo in laga socdo cabashadooda aan waxba laga qabanin hase yeeshee heshiisyadii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ayay siyaabo kala duwan uga soo muuqdeen inta badan habraacyadii ay galabta soo saareen hase yeeshee laguma dhaqmin haddana rajo badan lagama qabo in lagu dhaqmi doono qodobada ka soo baxay shirkii toddobada maalin ka socday Muqdisho daawadayaal waxaan taasi ku soo gabagabeynaa war waxaan dal dibadda ka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay tan iyo intaan warkan mid la mid ah aan halkan dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.